deegaanka xamilka oo kamid ah deegaanada degmada Cilifweyne ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo caleema saar. Munaasabadani ayaa ahayd caleema saarka Chief Aqil Ibrahim Ismaaciil Jaamac Faarax, waxaana ka soo qayb galay caleema saarkani oo ahaa mid ilyarto isqabatay. Wafdigii xukuumadda Soomaaliland ee nabadeynta u joogay gobolka Sanaag oo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, madax dhaqameed aad u tiro badan, cuqaal iyo waxgarad ayaa ka qayb galay caleema saarka Chief Aqilka. Markii ay wafdiga wasiirada iyo madax dhaqameedka ka qayb galayay caleema saarkaasi ay gaadheen, waxaa si weyn u qaabilay dadweynaha deegaankaasi oo ruxayay caleemo qoyan madashii ballaadhnayd. Ugu horreyn waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waayeelka beesha caleema saaraysa Chief Aqilkani, waxayna si cad u sheegeen inay isla garteen in Chief Aqil Ibrahim Ismaaciil Jaamac Faarax uu buuxiyo jagadii rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyay uu ka geeriyooday Chief Aqil aw aadan Jaamac Faarax. Aniga oo ku hadlaya afkii beesha, Chief Aqilka Ibrahim si mugle oo tashi ayaan ku soo dooranay, beeshuna waa u dhan tahay doorashadiisa. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed aad u tiro badan oo ka soo qayb galay caleema saarkani oo isugu jiray boqorro, salaadiin, cuqaal, Chief Aqilo iyo guurti kale, waxayna halkaasi dardaaran uga jeediyeen Chief Aqilka la doortay iyaga oo ammaanay sandalada soo jireenka ah ee reer Jaamac Faarax, talada ay ku garteen in la caleema saaro Chief Aqil Ismaaciil Jaamac Faarax. Kan aw aadan maanta midhihii uu beeray ee nabadgelyada ahaa ee haddii laba kun wada jirka ahaa ee deegaanka, maasha allah way muuqataa inana waxaynu beeri doonaa tala dambe wanaagsan. Ugu soo duceeya annaga farxad ahaan bay gaar noo tahay in awoowey dhunkaalo uu caleema saaray Jaamac Faarax. Annagan maanta caleema saarayo jiilkii saddexaad ee beesha Bohood oo Bohood waxaa leedahay war Ibrahim Lixle waan aqaana, waa nin wanaagsan oo maalmihii qaraaday ogeedeen baan la soo shaqeyna, waa nin dulqaad leh, ninka xoolayo la shaqeeya. Qoladan Cilifweyne waxaa leeyahay habar la maana, waa intii nabadda maxaan ku rahday Bohooy Dariis maxaan ku rahday ay ku heshiyeen deganaayeen boorroof ugu dambeeyey ma ku barwaaqabadan goor isla ugu barwaaqabadan intii Axmed Faarax iyo Ali Jibriil Xasan abaar bay ahay. Marka waxaan laba diinna Allah idii barakeeye ku sii adkeeyo habar lamaantiina ahaado oo dhuxdhuxda bixida iyo habar yuun iska ilaaliya. Chief Aqilka Ibrahim Ismaaciil Jaamac Faarax oo maanta aynu halkan caleema saarkiisa u wada joogno, oo si qiimo leh looga soo qayb galay, oo si qiimo leh madashan loo qurxiyey, ka soo jeeda qoys shiraban oo caan ah oo karaamo iyo ururin iyo sharaf iyo diin iyo dadwad leh, ilaahay inuu hidda raaciyo uu reerkii uu ka soo jeeday noqdo baan ilaahay uga baryayaa. Aqilkaa la doortayna waxaanu leenahay karaamu wataa karaamo. Chief Aqilka waxaan leeyahay qoys buu ka soo jeedaa, dee madax ahaan jiray oo dabadeedna isna wuu shiraban yahay, laakiin waxaan leenahay horta marka hore ducada koowaad waxa weeyaan ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas, ilaahay ha kuu fududeeyo. Aqil Chief Aqil hore unu sii socdaan leenahay oo cadaalad iyo nabadgelyo ku sii shaqee. Ilaahay waaxid ala halkan waxaan ka baryanaa inuu ilaahay taskhiir sida wanaagsan ee aakhira iyo adduunba liibaantu ku jirto ku waafajiyo. Wafdigii xukuumadda Soomaaliland ee iyaguna nabadeynta u joogay Cilifweyne oo ka qayb galay caleema saarkani geestooda waxay madashaasi ka bogaadiyeen Chief Aqilka, sidoo kalena waxay ku dardaarmeen nabadgelyada. Waad u haysay maantana si rasmiyan kuugu soo wareegay, intii hore aad haysana dhaliili kama raacin. Maantana ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu aasturo. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno maanta caleema saarka Chief Aqil Ibrahim Ismaaciil Jaamac Faarax. Farxad weyn bay noo tahay. Aqilka waxaan leeyahay ilaahay xilka lagu saaray ugu horreyn ha kuu fududeeyo. Chief Aqilka waxaan leeyahay qarnigan aan joognaa amba duqeyntiga amba waayeelka anuu nin dhalinyaraa baan ahay,
Soomaalo dhan waxa nabad lagu asteeyay Haaj Cabdi Waraabe. Allah waxaad noqon doontaa Haaj Cabdi Waraabe ninkii bedelay haduu la yiraahdo. Shaaf Farax Karaamo waha karaamadiisii Ilaahay wuxuu ku soo wareejiyay aw aadna sidaas u ahaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu ducaynaya Chief Caaqilka. Ducada mar labaad aan u ducaynayno waxa weeyaan Chief Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax oo isaga iyo waxa weeyaan dirkiisa oo dhan aynu taariikhda ku hayno tala wanaagsan inay lahaayeen raato ayaa la sheegay in Caaqil uu tagayna meel saacad loo soconayo dibadna aad baan u yara weydiiyay oo Caaqilku muxuu ahaa markaasi kale uu garay waayay baan inuu xigu yiri waa ninkii adiga waaweyn noo keenay jiray baabuurkiisa noo soo qaadi jiray iyo geela dibadda waxaan ku raadnaa waynu kala hayna mar hadduu ninkaa yahay Caaqilka maanta la caleema saarayo waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo hogaamiye ahlu diin ah ahlu khayr ah aqoon leh xaga bulshada maanta loo caleema saaray gabagabadii waxa madashaasi si rasmi ah u soo afmeeray Chief Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax waxana uu sheegay inuu ku shaqeyn doono cadaalad iyo sinaan hadda koobaad Ilaahay baan u noqayaa mahadda labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha baha Faarax ee halkan igu caleema mahadda xigta waxaan u mahadnaqayaa dawladda wasiirada ee halkan xilliga isiiyay halkan yimi mahadda kale waxaan u sii naqayaa boqorada suldaanada madax dhaqameedka dhamaan irgooyinka dhulka fog ka yimi ilaa Hargeysa ilaa Barco ilaa Cirgaawo ka yimi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mahad dabadeed dee hadalka waa la dhameeyey anigu halkan maanta dee ducadii waa lay duceeyey aniguna waa duceynayaa kullayda waxaan ku ballan qaadayaa in Ilaahay dee cadaaladda ugu soo dhawaada ka baryaa Ilaahay ugu soo duceeyaa محمود عبد بري ستار تي في علفوين.